الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ولا ليال ضمان أصحابته يقال صعة اللايف كا سيدان قرشه نكو ودني تاجر ديني عباره وحكا قبش ذودي دذلك أي نودني مال وربا أي نمرني إن شاء الله تعالى توان للجوجا هيئات توفيق ليراده إلا ليراده فاونديشن oo runtii qayb ka mid ah gargaarka abaaraha soo heshay container dhowr ah ilaa 5 gaaraya containerkaas oo midkiiba uu yahay 40 feet waxa ku jira raashin lacagtoodu ay gaarayaan ilaa 9000 raashin waliba nafaqaysan dadka abaarta ku dhacay biyo la'aanta ku dhacday raashin nafaqo jirkooda u noqonayo waliba roobkii ba imaanayo shuban iyo waxyaabo badan dadka looga baqayo runtii raashinka aad buu u anfacayaa waxa markaa dadaal aynu ugu jirnaa walaalahaana aan maanta la eelaaminayay waliba anoo huba inay dadaalkooda iyo juhdigooda abaaraha ay ku wadeen inay gaarsiinayaan markabkana uu soconayo muddo ka yar dhowr casho wiig aan dhammayn uu ku gaarayo meelo badan la gaarsiinayo waliba raashinka qoysku uu fanaan karo ilaa 2 bilood 5 container oo lacagtooda gaaraysa 450 waxaan keliya aan hadda rabnaa ah maadaamana la siiyey raashin sida waagi Haiti dhulgariirku ku dhacay oo kale raashimihii la gaarsiinay jiray oo kale ah dhicitaankiisana 2019ka uu yahay oo wax walba la jagreeyey wax walbana effect iyo dhib uusan u keenaynin raashinka marka qaaditaanka containerkiiba waa $8,000 marka waa lacag aad iyo aad u yar raashinkan walaalaha la siiyey marka insha Allah tacaala anoo magacayga ku hadlaya codsanayana walaalaha in maaragtay qof walba waxa uu heli karo oo hadduu kaga qayb qaato telefoon nambarka gabadha idin siinaysa president u ah Hilaac Foundation runtiina dadaalka badan ee gabdhuhu ay wadaan bay ka mid tahay inay juhdi walba iyo meel walba wax laga helayo waxa weeye in ilaahina subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka allah u saaro saasaan codkayga ugu bixinaya qof alla qofkii dadaalaya ummadda wax u qabanaya inaan garab taagnaado runtiina waa taageersanahay aad bayna u dadaaleen Hilaac Foundation oo weliba ay president u tahay gabadha la yiraahdo Lul insha allah idin salaamaya waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum walaalayaal waxaan halkan usoo fariisanay maantay in aad nagala qayb qaadataan abaaraha ka jira dalkeena Soomaaliya waxaan walaalayaal helnay oo ay heshay hay'adda Hilaac Foundation 5 container oo cunto ah 5 container waxaa ku jira cunto xalaal ah oo protein loogu talagalay dadka abaaruhu dhibaateeyeen nafaqo la'aanta ku dhacday hooyo haday tahay caruur haday tahay waayeelka haday yihiin cuntada ku jirta container walbo waa $9,000 markii la isku darana shantooda waa lacag 450 ah qiimaha lagu qaadayana containerkiiba waa sadaqo qof hadda beriyad helaysa dad maanta la baxdo marka maanta la baxsi aad beru heshid u gargaar walaalkaa ku baahanta waa aragtaan walaalayaal runtii dadaalkaas qof walba ay wada dadku walaalaha ay wadaan qof walbaba codkaaga ku taageer sii sheer garee waa qayb taageerada ka mid ah dadka walaalaha ee wax sadaqaysanaya qof walba oo saad u bixin lahayd runtiina diiniyana waxa weeye almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda buu yiri nabiga sallallahu calayhi wasalam fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathal ljasad lwaaxid say isugu naxariisanayaan say isugu nulyihiin jirkiya bini'aadanka marka aynu isu naxariisanno walaalaha waa daadaaleen kunanray soo heleen raashin ka buuxa oo deeqdaas marka inaynu sii gudbino inaanu marka dhaqaalaheennu ku qaadno containerku waa 8,000 lacag badan ma aha qof walbo ka qayb qaadanaya gabdhaha hablaha walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtaan ragga muslimiinta ee mutatawiciinta qof walbo insha allahu tacaala numberkii iyo telefoonkan kor soo saaraynaa oon ku qori doonaa insha allahu tacaala kaga qayb qaatana siina sheergareya wa jazaakum allahu khayra jazaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh